بسم الله الحمد لله إيه نادير بقدر ما أنتو حندون إينا كسو قاتو حانو مالينا يا و وح إنتا بضان داد كسو مالي دا الله يابي دونان أما كو قصد دونان دي اللي يدعو منفع أما وحتر بايلا دا هاي إن أو حانو ما قعدري كلا في كسو مالي إن تيميهي قلي دا أما صادر كتان با إن قلي اللغة دا كلنا وحالة دا إنجليش كنا وحالة دا كونسل كبال لي دا ها iyo islaameeshi waxa weeye waa xariirti galeeyda afka carabiguna waa sidoo kale isaguna waa duratul xariir een marka maanta waxaan doonayaa waxaan ku soo qaataa bahalkaayr galeeyda af Soomaaliga ma naqaande mara waxyaalaha inuu magac bixinaba maaha galeeyda weynu naqaana sabuulkana way naqaana marka waxa yaray atimaha moodid ee jilicsan ee xariirta amala waa geedkaas waxaas ku sii daboolan sabuulka waxtarkooda een waxaasi ama maxaan ku dhahay xariirtaas ama timahaasi faa'iido weyn aad u fara badan bay leedahay yacni kolley waxa qofku markaad wax walba marka wax tarkiyado lagu sheego ama faa'iido inay lagu sheego taa waxaa qofku bilaabnaga u cadaanaysa wax kastoo ilaahay adduunka keenayba inaysan macno darro u imaan ay xigmad iyo faa'iido insaanka u leeyihiin talabaad waxaad moodaa inaga dhaqankeenna waxyaalo badan oo aynu iska dayacno inaan u aqoon badi malaha faa'iidoba inaysan leedahay kolleyda waxaa keenaysa aqoon darradee inaad maanta caalamka inay qiimo badan ka joogaan geedkan baa ka kamid ah bahalka kan waxaan la yidhaahdo consilkigaas maanta haddii la dhaha lagato kiiladoodu waxa weeye rudisad online dadaba ku arki kartaan hadduu qofku baadho dee kiiladeedu inay ka badan tahay $100 iyo lacag ka badan inay joogto waxa aada u qaali ay tahay isaynu dayacnaba waxa kaloo runtii isnaqa lacag badan jooga wadamada khaasatan reer galbeedka lacag badan ka jooga geedkan aynu inaguna iska tuurnay geedan hadda koor ka soo hadlay la yidhaho isagana bocorka ininihiisa ama siirkiisa iyaguna waa qaali waxaasoo dhan inaga waxba inaguma fadhiyaan marka la hamstacam geedka kani runtii faa'iidooyin aad u fara badan buu leeyahay kastoo faa'iidooyinkiisa lasoo wada koobi karin haddaan wax kamid soo qaato waxaa kamid a horta wuxuu u fiican yahay baleyda waxaan la yidhaaho infectionka ku dhaca kaadi mareenka waxyaala u daawada buu yahay wuxuu kaloo u daawo u yahay iyadana keliyaha iyo infectionka ku dhaca iyo hadday dhagxan ku jiran ama wuxuu ka hortagaa inuusan keliyahaasi aysan dhagxan ku samaysmin qofkii keliyahana qabana waxaa maadaama uu kaadidii badan iyo infectionkiina meesha ka saarayo dee dhagxantina way kasoo dhacaysa markaa allaha mustacaan wuxuu kaloo u fiican yahay waxa la yidhaaho berwetinka waxa weeye waa ilmaha isku kaajo kaleeto marka ilmaha isku kaajo kalena haddii la siiyo waxa la siinay waa bahalkaas waa daxasiidaa sida loo isticmaali karaana waa in la kariyo oo sidii shahaan loo cabo ama biyo kulul lala dhigo in la karkariya maaha marka iyaduna waa ilmaha isku kaajo way u fiican tahay dabcan ilmaha isku kaaji wuxun baa jira ama infection baa ku jira ama kolle wuxun baa ku jira marka iyaguna waxyaalaha u fiican bay kamid tahay wuxuu kale u fiican yahay waxaan la yidhaaho bresherka ama dhiigkarka wuxuu u fiican yahay sonkortii waxaan u fiican yahay isaguna kolestaroolkii oo waxaad moodaa intaasoo dhan inta badan way isku xidhayeen saddexda cudur qasab haduu qofku sonkor qaado kolestarool iyo dhiigkari waxaas inay yimaadeen inta badan waa saddexda cudur inta badan way isku xidhayihiin marka waxaas iyagoo dhanba intaasoo dhan buu u fiican yahay allah mustacaan midda kale u fiican waxaa la yidhaaha wuxuu la diraara waxaan la yidhaha obis ama obisatiga ama faruurta badan inta badan faruurtu kuma timaado dee qofka bilaadnaga dadka intooda badan waxa uu yaala qofka bilaadnaga jirkiisa ama infection baa ku jira ama bar baa ku jira marka maadaaba uu kaadidii badinayo jirkii infectionka ka saarayo waxaa jira maxaan ku dhahay dad korkooda daa'iman biyo ku jiraanoo bararka ay waxaas la mid ah marka waxaasoo dhan buu korka jirka ka saaraa marka wuxuu la dagaalamaa marka inuu qofku baruurta badan ama hilibkaaga yeesho ayuu kala dagaalamaa maadaama jirka infection ka saarayo biyihii saa'idka ka saarayo marka wuxuu la dagaalamaa waxaan la yidhaho iyadana inuu qofku miisaan weyn yeesho oo dee hilibkan infectionka khaasatan ku yimi bahalka kan waxaa ku jira isagana wuxuu aada qani ugu yahay vitaminaa badan sida vitamin k-ga sida vitamin c-ga ayuu qani aada ugu yahay sida loo isticmaalaya way iska fududahay waa sida shaah oo kaleeto baa loo karinsanayaayo qofku dee biyo intuu shaah u karkarma intuu biyo karsado kaleeto baad koob ku shubanaysaa xoogaa markaasaad la dhigaysaa cabaar markuu kuugu radsanaado wixii manfaca biyahaasi gelayaan
marka qofku saa soo cabayaa, qofku ilaa 2 koob ilaa 3 intuu doono maalintii ka cabi karaa, ilaa yahta ilaa layidhi waxay u fiican yihiin xataa waxaan layidhi cudurada jirka ku dhaca, khaasatan cudur waxaa jira layidhi psoriasis layidhi, aan inta badan daawo loo helin. Runtii dadkii komentisyada ku qoray waxaa layidhi naag baa isticmaali jirtay cudurka waa ka bogsootay. Sideedanaba waxyaalaha jidka in badan marka jidka infectionku ka baxo oo jirka waxaan toxiska layidhi ka baxo, inta badan cuduraduna way la baxaan ama way khafiifaan, oo waxyaalaha maadooyinka antioxidant ku badan tahay inta badan jirka way qurxiyaan, markaas wixii jirka jirooyinku jirtana inta badan wuu tagaa, markaas sidaas baa loo isticmaalayaa. Inta badan waxaa looga digaa iyagoona dumarku, khaasatan markay uurkay leeyihiin ilaa 3 bilood oo kale leeyihiin, inta badan waxa wuxuu sababi karaa baa layidhi waxaan layidhi abooshan ama inuu ilmu soo dhaco, marka iyaga lagulama taliyo. Marka akhyaari khaasatan dadka Soomaaliyeed waxaan oran lahaa waxyaalo badan oo nuucooyin badan oo adduunka Ilaahay runtii waxyaalaha Ilaahay ina sii khayraadkoodu adduunka aada qaali uga ah oo innaga agteena raqiiska ah ama aynan muhiimsiina ama aynan daba isticmaalin ayaa jira. Marka bahalkaas waxaa caleenta geedkaasi ama silkigaasi faa'iido aad u fara badan buu leeyahay, bal horta dadkeenu ha isticmaalo waxyaalaha inta uu fiican yahay oo dhan baa wax inta dadkeenu ka codeen ku badan yihiin. marka khayr baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.